السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شدي قيمة هي قدر انت نجم مدنو كن سود وادا وروحان يدك هي نيجو ده هان سومال ده يا عالم كنتي سكلا وركن وحيد كي من هي حرونت تي في عالم جاي ستار وكل هي عاصمة ده هرجيسا وحان يدل سعسين دونا انت وركن سعدا أنا جو عبد السلام أحمد عود عبد الشرماني قضى بلا ورك هي جو وين وحاكم ده بدأ وينها تمريد سومالي لان أحمد محمد محمود سيلاني ويا وحود كرتو صوص عري oo ku magacaabay siyaasiin isagoona mas'uuliyiin kale xilka ka qaaday sharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay waxa uu magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kaga qayb galay isu soo baxa dhanka ololaha doorashooyinka ee madaxtooyada Soomaaliland hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee Xirsi Cali Haaji Xasan ay waxa uu magaalada Burco kala qayb galay taageerayaasha xisbigaasi oo muujiyay cod taageero ee xisbiga ku leeyahay magaaladaasi deegaanka warta dheeg oo hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxa uu shir uga furmay beel kamid ee beelaha dega deegaankaasi dalka Kenya ayaa waxa ka dhacay doorasho baqdin laga qabo kadib markii hoggaamiyaha mucaaradku uu qaadacay go'aankii doorashada daawadeerintaasi waa qaar kamid qodobada wararkayga ugu waaweyn inta aanan u gelin warkoo faafasan waxa ku soo dhawaataan قدر حيسيسه